Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan ku soo dhawaada wararkii telefishinka Star oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tabin doona anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobada ugu door qaran aad wararkay ku daawan doontaana daawadayaal waxa ugu waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee xisbiyada Wadan iyo Cid, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaalada Hargeysa ka daahfuray barnaamij lagu tirakoobayo gaadiidka dowladdu leedahay ee loo yaqaano GT-da. Guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye Jaamac Shabeel ayaa ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka oo cid Injineer Faysal Cali Waraabe. Odayaalii waxgarad ka soo jeeda gobolkaasi Togdheerna waxay cabasho ka muujiyeen dowladda hoose ee magaalada Burco. Ugaaska guud ee beelaha dega galbeedka magaalada Burcana wuxuu ka hadlay shiray shaaciyeen dadka deegaankiisu. Cadaadis xoogan ayaa soo waajahaya madaxweynaha dalkaasi Koonfur Afrika oo kaga imanaya xisbigiisa. Dowladda waddankaasi Chinana waxay Mareykanka ugu baaqday inuu joojiyo dagaalka qabow ee uu wado. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. Haatana ku soo dhawaada wararkeena fidsan, balse intaynan u gudbin aynu ku nasanno qadar xayaysiisa.